وحمانتا سير رسمي حيل كيولك لوريجي وزير كهوري إيه هيا دا دولستا يهود دالك جمهورية دا سومالان إيه وليبا ماريها عصوب إيه مدحوينها جمهورية دا سومالان مدهر موسى بيحي عبدي أو أصو مقعابي حيل كهيا داسي مناسبة بلانان أولو قبتي حفلة دان حيل وريجين تا يوك حكا سوقيب كالي شقال وينها هيا داسي إيه وليبا مرتي شرف كلي وغورينتي وحا هذا الكيسك الدبقات أغاسمها قود إيه مدهر كعيقال انترنشنال إيريبوتي عاصمة دا سومالان إيه هرقيسي سوغونا كشيكي مراحل كي كلا دوران إيه سوغونا كشيكي مراحل كي kala duwanaa ee hay'adani soo martay iyo waliba maamulaha guud ee madaarkaasi waxayna yiraahdeen wasiir madaxweynuhu wasiirada magacaabay wasaaradda dawladda laga dhaxwayay halka way sira qaban weyday waxaan ku bilaabayaa wasaaradda dawladda waxay soo waday 4 ilaa 5 sano ugu dambeeyay in la horumariyo xeer oo wasaaraddu ay isu beddesho aviation authority sida uu dhigay xeerka kaawo iyo ayata iyo xeerarka dunida ka jira oo dhan adduunyada waxa ka jira wasaaradda gaadiidka ayaa jirta wasaaradda gaadiidka waxa hoos taga authority-yo civil aviation authority ugu muhiimsan yahay dalalka aad u waaweyna mararka qaarkood waxay sameystaan airport authority marka maadaama inagu airport-yadeedu aanay badnayn waxa dalka iyo dadkeenaba ku filan civil aviation authority kaliya marka talaabada madaxweynuhu ku dhawaaq ku dhaqaaqay ee uu maareeyaha guud ugu magacaabay hay'adaasi mid imika bilaabatay ma ahayna waxay mid 4 sano soo socotay hay'adda dawladda madaniga waxay hoos tagi doontaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo lay ministry ay u noqon doontaa wasiirki horena waanu sii sabooteena sida laga wada dhawaajiyay wasiiradii hore midba meel buu soo gaarsiiyay horumarka indhaha wadanka waa irboodada marka laga soo degay qof waliba waa halka laga qiimeeyo waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa haddaan u nahay bahdi wasaaradda dawladda iyo hawada ee jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka cusub Cabdullaahi Abakar iyo maareeyaha aviation-ka halkaasii dhankiisa waxa ka hadlay wasiirkii hore ee hay'adda dawladda iyo hawada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu yiri xilku waa sunne waxa weeye markuu bilow jiro wax kastoo bilow leh dhamaad buu leeyahay oo nolosha aakhira ahayd wax kasta oo bilow leh dhamaad buu leeyahay dhamaadkaasa bilow hor leh u ah cidda Ilaahay u garto waa mas'uuliyaddaas waxaan maanta wareejinayaa waxaan ku dhawaaqayaa maanta inaan si rasmi ah u wareejinayo wasaaraddii dawladda iyo gaadiidka cirka oo imika laga bilaabo noqonaysa oo imika noqonaysa oo isu rogtay hay'adda dawladda madaniga iyo madaarada wasaaradaha ugu sareeya ugu tunka weyn bay ku jirtay qarankan wasaaradda irmaaha waxay maamulaysay 7 madaar oo ka Hargeysa ku jiro ka Barbare ku jiro Burco Ceerigaabo Laascaanood Kalabayl iyo Boorame intaas oo madaar oo shaqaalahoodu ugu ka badan yahay 400 shaqaalaha ku dhow yahay ayay maamulaysay ma hawl yarayn waxaan muddada xilka ku hayaana waxay ahayd sanad iyo waxoogaa 4 bilood baan filayaa sanad iyo 4 bilood waa shaqo safar isan satifow baahan inaad subaxdii kalahdo lixdan imanay goontii iyo gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray marayaha cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo u soo magacaabay xilka hay'adaasi waxaana hadaladiisi ka mid ahaa xitaa waqti baa inaga baxay dadkan fadhiya shaqadoodii ma soconaysaa marka waxaan sheegayaa shaqaalaha hay'addan hoos imanaya aad iyo aad ayaan idinla shaqayn doonaa idinkana shaqaalaha ka doonaya hadal badan waa xariirka sarwararka Star TV Hargeysa.